ummadda isha ka soo bixiyay raashin ka soo bixiyay kana soo falceliyay waxa ku soo qoray intaas oo kala duwan oo title ku soo qoreen abi dadku doonayeen inay ogaadaan waa kasti ogeyd ka soo qorayaan waxa la dhinay moogo in aan sheegay in aanu sheegay muhiimada raabida waa ka saa waxaan sax wayn wixii muhiimada ayaas aan ku heshiinay aniga laga rabo inaan sheego dhahay ayay kareen ma ogeyd aniga xataa ma ogeyd sababta muqaalka aan ku ogaan arma aniga adinka inta arkin inaan muqaalka ku ogaan arma saaxiib السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وين سلام أصحاب قلم ميل بدو كتوك تان كسر أو يوتيوب جلنا كي يقبل شو شو أنا منو محمد الشاوي أو محيني ولا وحيني ولا مقال قرب بدا مقال كاس وأنا كسر هالين شاري تورة يسوع كله حالي تورا كسر مقال لك العين كسر بعشر عشرين يس كلا رعش كسر بعشر برسة مقال ذو بهي هي إن أن كهله أيا وحاري إن كهله برسة هو وقت يا يو معناها أي سيم وعي muqaalkii oo hore aan rabay inaan ka soo baxsho aan soo kala hadlay ka sheekay rabo cilad aan ku arkay aan wasu bixay marka asxaabta qaar iyo soo dhawaada waxaan rabay inaan kaalo heshiiska laba nin oo aan taageero Trisley sidoo kale ninka leeyahay CK CK waa ogtiin waa nin YouTuber ninka leeyahay Trisley waa nin YouTuber waa laba nin YouTuber ah oo aan kala dhicin waxa ma qashorto Trisley sidoo kale iyo CK in taageerayaal ka leeyahay laakiin aanu taageera nin walba youtuber taageera waan waa daawada muqaalkiisa like baan saaraa intaasna wax ka badan ma jirto qadiyadna aan imanka sadda u qaadan nin ka mid aan u qaadan ma jirto marka waxaan la hortaa aan u faraxsanahay heshiiska ay heshiyeen waxay ahayd heshiis aad iyo aad loogu baahnaa heshiis waxaan ayay kaleftirkood u baahnaayeen sababtoo maxaa yeelay waxa la qofti muslim oo hal hamin xitaa ku saaxata ayda calaasha qof kale wax u haysa qoftaas duusaas ku dhinto helnaar ayad quraana sheegaysa marka asxaabta qala muqaalkaas sababtii kaantay inay heshiiyaan diris aya muqaal soo dhigaysa markaana ka sheekeynay bal waxay raan wadaan asxaabta qala soo dhawaada si kee saab chaatiga bad ka tagtay xaalad tole maxaa la hada hotelka dhexda si kee wa hotelka wuxuu ku ilaawa jaajar wa jaajar waxa weeyaan u maleeynaa baashan oo isheg waxa isleeyahay baashan waxa weeyaan ringleter oo isticmaalo ay u maleeynaa sax baasha soo jeedkay ku ilo marka meel ma soo ilaawin gurigiisa way tagtay saaxib ama garay waxaan online kaaga sheegay oo soo ikiray laakiin waa taajiga iyo ariga tuna kale hadda tan soo qaadan fahamsa en soo dhawaa isii soo laakiin way saraabay oo labaad hal jeer aad ma qabtiin saamara oo aad ma qabo kale man ka qadnay shaanay oo afmad qabo saabtada kana shukriyti inaad afmad qabo way cadahay ilaani soo kala afmad kana soo wada siyaado aniga iyo adiga isoo kala saabti kalaba ummadda isha ka soo bixiyay raashin ka soo bixiyay kana soo falceliyay waxa ku soo qoray intaas oo kala duwan oo title ku soo qoreen title dadku waxay u yaqaanaan qoraalka marka ay YouTube soo gelis ay ku soo qortaa tiraado yaadama maadaama magacyo kala ku soo qoray marka titlekaas qof walba title kala duwan soo qaada title nooc kala soo qaada qof walba marka dirisiye iyo sikuushiye isuka nik hebel ah oo xanaaqay macnaha wax ogtiin dadka qaar dad sheydaamaha jira oo dadka guldarrada isuka dagaalkooda ku faraxsan ba jira marka taas ma fiicna waa qald weeyaan abi dadku doonayeen inay ogaadaan waa kasti ogeyd ka soo qorayaan waxa la dhinay moogo in aan sheegay in aanu sheegay muhiimada raabida waka saa waxaan sax wayn wixii muhiimada ayaas aan ku heshiinay aniga laga rabo inaan sheego dhahay ayay kadeen ma ogeyd aniga xataa ma ogeyd sababta muqaalka aan ku ogaan arma aniga adinka inta arkin ina muqaalka ku ogaan arma saabta qaliya ani you see you you have said in bow mana salaam isku helay iyo salaam wax u sameysnili iyo salaam deewo wada hadal infaq waqtiin CK iyo Maxamed Saad Mustarne waa laba nin isku dhaw ee saaxiibtinimo ah xagga ninka kale CK oo nin asan asxaab kale leeyahay sida Ahmed FJ iyo Maxamed Afgooy ee uu leeyahay asan sidoo kale marka nin walba saaxiib leeyahay marka laga yaabaa ayagu sidoo kale saaxiibaysan qayb qaateen marka balse muqaalka inta soo socota
doontaa kuna fahmi doonaan. Fiican markii ugu horreysay yar arkaysiinkay iyo dad badan oo isdagaalaya lama yaabi sababtoo ah YouTube-ka taas oo dhamaan ku jira wax walba faahfaahsan ma fahamsa. Laakiin waxay yari gaadhay heer aan isyariidi dee sidan xaq maamara sidan ma qurux badnayn la sameeyo. Waa la socotiin wallahi been ii sheegaya YouTube-ka saa loo socotiin waa si loogu dhagan yahay CK loogu dhagan yahay. CK wallahi dhulkay dadku dhulkay ku karbaasheen dhulkay ku jiideen heer saas waay ninkan waa nin ay isdagaashanayeen wallaahi ninkan CK la leeyahay waxaa le waa nin saa xushmad u jeesa markaan qof ixtiraam u jecel sababtoo ah waa nin dadku ay leeyihiin waa isdagaashanayeen balse hal reaction kama soo bixinin hal reaction kama soo bixinin hal muuqaal kama soo duubinin inta la dhahay CK gabadha furay CK gabadha xumeeya CK aasaas yeel inta la dhahay oo dadkan isla dhahay war xumaanta shirka saddex wareegayeen asaga hal mar ma soo hadlin sababtuna waa taas maaha ninka raga waa yaqaanaa meesha laga geliya meesha aan laga gelin marka ninka ragga meel la gelin baa jirta meelaha qaarkood marka aan ku socono muuqaalka saan in qof lagu sameeyo macal umaba qalantaa maa anigaiga badal igu sameyn lahaa kulli waan jeclaan lahaa hadee qof inuu isto xilqaami yidhahdo walaahi dil shacabisaan uma qalmin waxaan isku dayay markaan arrimaha arkay marka hore noolbiya iska qusiifiyaan dadaawoli marawax walba loo soo dhigo arkay markaa mar baan siriir new york hal yari dambe xumed dirsa oo maxay waxyaaba la yari daawoli isma qurux badna fahmisa waxaa sameeyey sax weye wuxuu dhahaa waxyaaba aniga aan daawanay oo siki lagu sameynayay waan social media kaar waan daawaay waanan ka aamus waay marka ficilka baxsho ugu wanaagsan wuxuu dhahaa inuu ninka saaxiibkiisa dhaniyo saaxiibo hadalkan waxaan buuqaan dadka jamaaniya adigu soo gabangabeyno anase ninkan hanti iskama haystaan maanta dhiig iskama gelinin waa un xifaaltan oo dhex mara markaas hadal af xifaaltan dhex maru ahaa wax kale dad nimankan ka dhex mara ma jiraan dad iskama dirin lacag iskama qaadan hanti iskama goosanin marka waa un xifaaltan raggana inay xifaaltamaan waxay ku jirtaa inaa masayre waxa ayako ad xifaaltan ku saabsan waxay waxa la yiraa masayr ahaa anaa ka fiicanayo waxaas ahayd waxaasna waxay noloshu isantaa wadada masayrin dhumaan kutahay qofta waxaa leh damiir mamalaaba sababtoo ah masayrku wuxuu kuu horseedaa guushaada qaar ka mid a ayuu ku horseedaa waxaa la xiriiray CK oo manaha qof caada lambarkiisa waayo qof caada raadiyo dadku bal weydiiya manaha taas way dabeertaa fahamsa inkastoo dad weydiiyey laakiin aduu lambarkiisa waanayay manaha sidaa ku helay yar fogtay laakiin lambarkiisa waanayay waa sheeke dheere lambarkiisa ma hayuu dhahay laakiin lambarkiisa sax weeyaan markaa qofta lambarkiisa aa rabto u baahan tahay maxaa la waddo loo maraa jirta warnu ninkaasaan u baahanahay lambarkiisa si waa inaa ogeysiisa anigaas u baahanahay asaga haddaa xusuustana waa inaa markaas aa qofta ani ninkaas u baahanahay waa in ninkaas rab inaa lambarkiisa u baahanahay markaas aa wici kartaa marka waa qofta meesha wadada lagu xariir lagu geli kara weyaan sababto la qofdado gabgabob iskama geli kartid waa ina qofta ka dhadhaasaa walaalkiisa ay tahay xaalada ka waran markaas bacdi warka uga dhacdaa ilaa mugta qoftu markii mugta asaga ma degto mata dagaale baasho lasu hor jooga maan moogtahay ninka wax badan hadda kala maqnaa isnama hadlinin marka adiga wanu wax waqti loo baahan yarta hadalkan ku maray ayaa mara ina si kaga soo jeeda ayaa ina la soo xifaad in laga yaaba laakiin si meelaha qaadadka aanu kama galo mara hadee kaasa meelaha qaarkood ma gaaru dhaanin kamana kaftamo bal fiiri youtuber waaweyn waxay ku ku hayay oo qalaada la ordaayay oo ninkan caynahay ninkaas waa kaasa ninki idinka oo la dhahaya asaga la dagaashan anigo saaxiibadiina oo saaxiibadiis ah oo laga yaaba ina waxba ada xataa isweynin xumaantiisa ama qof oo xumaan usoo hayna dusha ka saaraysin ama xumaan uu leeyahay aa soo fogeysan ayadoo cadad rabe in la qariyo ninkiina waa kana ninki dhamaay oo lahay waa isdagaashin waa kana marka ragannimada maahan mid la iska keene waa mid nool dhasho isio kale wanaag waa mid loo dhasho mugtiin inay soo sameeyeen jalanti ee ah dil ama dooro darisle cabdi ay sameeyeen iyo karle iyo sidoo kale xaaska hore ee CK manaal sababta muuqaalkana markaasa ninki la yiraa CK
anu sii ka hortaa sidoo muuqaalkan inta yartaan ka arkaa aniga mid ka muuqdaawanba sababtoo la labbu ahaa ninka oo meesha jooga madax darbeela la kaasama fiirsi kirin baan horsiisa muuqaalkaas dhanba inkastoo marka qof aan xishmada gamoon tahay waxa kafta waay marka dirisli ay doorat ka wado marka sababta dirisli waxaa laga yaabaa ninka CK walaalka inuu aho CK dirisli ayaa la heshiiyay oo yiri soo dooro ninka dhul ku jiid saas laakiin ninkana soo kama ruuxinin dadka u fasirin kara ayaduna gabadha saasna kama isa wadin aadinka muuqaalka wari laakiin dadka waxa u fasirin karaan dirisli la heshiiyay oo gabadha yiri idoor aniga waxaas ma jiraan dadka qaarkood ayaa halkaas sabab uga dhigay aya waxay dhihiin sababtu halkaas ka timaaday oo CK dirisli aad wuxuu soo wacay CK oo yiri walaalo ma aanu aniga arrintiisa moodaysa ma ahaane ana xaggaas ma gelin xaggaasna aniga ma marine sheekaas kuma jirin walaalo aniga adiga baasha aan dhammayno niyo halkaas aan ku dhammayno arrinta saas u muuqata aniga saas u fahma arrinta laakiin dadka dhahaya xaggaas kusoo galay ma ahan oo xumaantaas uu ku socdo ma ahan laakiin aniga ninka meesha aan ka qiyaasi kara keliya sababtaa muuqaalka soo duubay kabacdi ayay timid heshiiska u yimeen ani waxaas dhihi karaa ninkale dirisli ayaa isxilqaamay oo wuxuu siiri walaalkaa saaxiibka yuusan ka xumaanin muuqaalkaas inaad wax ka ogeyd wax saaxiibka u fahmin oo waxaa dhahdaa walaalo aniga arrintaas aniga kuma jiro arrintaasna ma aana gelinin marka la duwaa muuqaalkaas ma aan ogeyn marka ani saaxiib aniga waxaas kaba soo taga aniga heshiino markaasa wallaahi waxaan ku leeyahay dad badanaa beerka dilaacan ku leeyahay nacam badan oo rabin ku joogjoogsan oo meeshii adiga gabadhaas iyo shiino culay iyo ninka aan si ka isku dhacanayo ayo meesha arrinta la bumbuna la leeyahay war ninka shiino culay ahaa ayaa ninka xaniyahaya waxaan ku leeyahay wuxuu ku dhuftaan ku leeyahay gantaal gantaal aan wiliis alis dunida la ridin ayaa nimankaas meeshaas ahel mar ka rideen markaasa samada u ridan laakiin qofna kuma ridan ayag samada u ridan gantaalkaas waa laba gantaal waa hal gantaal oo laba siyaabood u turjumay wey marka koowaad gantaalkaas wuxuu uu iftiin u shiday asxaabtii jeclaa CK iyo dirisan inay heshiiyaan waa u iftiin asxaabtii kale ayaguna doonayay in ay dagaal huriyaan ayakana horta basanbaasku ka dhigayo oo hadde dambaskii kasoo gaaray iyo qaaci ayaa indhaha ka duugay marka faa'iido male kuwaas kun socono waa run ma gelin alxamdulilahi gelin oo ku faraxsanahay kadib waxaan ku yiri adugu waa hadalay inaan idiin sheegaba waxaan nidi waa yara hadalay waxaan ku yiri saaxiib qaali aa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 
macnaha dee dad baa na kala taageera, dad baa macnaha team dirisa la yiraha, dad baa sika family la yiraahda, ama dad baaba dee macnaha labadaba ku jira. Marka waxaan ku wey qurux banaan lahayd in aan macnaha dee waa sax labadaba ku jirtaa, labadaba ku jirtaa. Mid mid nin dhahay nin soo istaag dhahay nin ku dhahay majo oo sika u sheega ma jirto dhahay adig kale aan ku taageeraa oo labadiina salkiin taageera ma jirto. Nin walba ninkaas markaas uu muuqaal si daawado ayuu niyadda u saalayay keep going hore u soco hadhow tan kale u tagaasan sidoo kale keep going hore u soco leeyahay waa hal taageere oo labadiina idin dhexay waay. Marka waxaa samaysay muuqaal aan inaba caadi ahayn oo ka turjumaya labadiinaas aad muuqaalkaas aad kusoo samayseen inaad dadka dhamada kulmiseen kulli dadba horta nin wax garada horta uusan dhahaynin waa muuqaalkaas waa heshiisa waxaan arkaya dad ayaguna sidoo kale hoos kusoo qoraayo dhahaya wallaahi bilaa talaay hebela waa isbadelay nin kale isbadelay laakiinse guushu macnaha iyo sidoo kale waxaa dhalisaa arrinkan oo kale laba qof isdagaashanba haddii saas u heshii lahayd ma arkino wallaahi maanta waxaas maba dhicanba dadka qaarkoodba saas ku fikiriyaan mar aragno intanet timotiga kula nooshana shay arsaneed bal maanta tan shay arsan maraa maantadan waxaa daawanaysay fiidiyoga britole marka maanta waxa weeye bishu 8-20 waxay harsan 9-20 soddon kuiso 3 shay harsan wadankan jooga fahamsa ninkan darisna meel u jooga ma aqaan kolleyto meel uu jooga meesha inuu magaasi ha guurta xafiiskus joogaa laakiin safar ayuu rabaa inuu galaa umalaynayaa wuxuu leeyahay bixiraba meel baan bixiraba marka arrintaana bixinin ka hor ayaan rabi inaan bahasha aan soo gabangabeyno lagana yaabaya hadalkaas u arki doonta inay caawa meel u baxay maaqan laga yaabaa gabadha meesha u socota jarmal inuu sika inuu daris u socdo oo walaa saaxiibkiis ka xumaa dhaa ninkina xaggaas uu tegay marka ani waxaan leeyahay daris sikiin hadda hadduu xataa sikii oo daris la kulmo gabadhii hore uu furay ula kulmisa marka muuqaasoo inuu si ka xumaan doono ee ay tahay waxaan social media ay tahay ee dadku isku baahan yihiin ma jirto laba qof oo kala maaranta ma jirto social media meeshaan iyo waana saas ma jirto qof u dheeda ani waan kaa fiicanay waa kasta labadi nin hadda oo kuwii hore social media isu qabsaday maanta waa kuwaana hara kana ku cabri qaataan ku tusaale qaataan.
شاي حسن المكان كو ساعه بانيك شاي حسن مركا ميل حاجه ما بين كلي هذه اللي كودو هذه اي مره كودي بيتا ما كرتات ما راه اسكو كان ابي يقول اوكي دم لحن باش يكون كو كلني او شكي سنه يسو هري كو شاي بدل لايف كده هيدا ما ما انت وري ساعه كي انا هلت قال جوي بعدين كي ريم بقى لكن مركي لبعض ان ما امبلس جوني هاي مركان لبعض ساعه كان دي فيوشن سمني سوراتيو حاس كدنا او شكي سنه fiidiyo ma waxa minna soo raaba oo kala soo dhigna ay tahay ma maayaaba fiidiyo ay dadka aad booga heleen mana garan maayo brito into gaari doon laakiin fiidiyo dadka aad booga heleen xumaan laa noqon doona I mean we have that fiidiyo ugu horeeyay ay fiidiyo caadi ah ee mana heesi waxa ahayn ee internal ay gaareen ka stisaad bi ala konton kun oo like balasari famisa garan maayo mana adi adi he muqaalka soo dhigay his maahan wuxuu gaaray 8 saacad hadan ka bixinaa lixdan 8 kun oo layg u gaaray marka caadi maaha waa muqaal ana record jibi waay marka asxaabta qaaliga muqaalka nuxur ka soo intaan ku egyahay wan salaamayaa horta ee CK isoo ka dirisay way heshiyeen oo muqaal raash ka bixinaa ee dadka oo hadda social media ay ku soo koray ku dagaalsan oo aragtin oo family ah jiray isla markaana team ah jiray ay ku waajir insha Allah mar ay kan ka soo hadli doona arintoodu barto horta dhinaca u dhacdo ay ka hada marka isku dhigan marka kana ee waa kaasa halle guulay kubni oo loqof oo istagaashan hadda midan kan ku xigtana waxa noqon doonta CK iyo waxa noqon doonta Shiin oo in noqon doonta umarin doona dhigi doona waxa ay kan soo kale in soo gaban gabeen xisadan u taagan leeyahay maanka saad waa laba nin oo legendary waayeen ee ay kan soo kale hada in soo gaban gabeen xisadooda ay ku saabsan ee social media oo ay nin walba u yiraahdo saaxiib wadadaas waa wada mari karna hadda waxa ay wadada aan degin tan aan degin ma jirto ee taas markaas xabt qaaliga muqaal inta isku soo gabagabeen waa maasantiin meel u baa joogtay waxaan leeyahay guriga gubanimo caafimaad in rajaynayaa.